waxa galankii dambe ee maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawzi iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana ujeedka wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo uu yahay shir magaalada Baydhabo 20ka bishan ka dhici doona midkaasi oo ay ka soo qaybgali doonaan dhammaan wasiirada wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha ee maamul goboleed dalka ka jira midkaasi oo looga arinsanayo arrimaha tamarta iyo korontada waxaana ugu horeen ujeedka imaanshaha wafuuda ka hadlay soona dhaweeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdulla Isaaq Gane markii hore ee ku dhawaayeen hadee galabtun anoo wasiirka Koonfurka wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo wasiirada oo kolleega oo Koonfur Galbeed asxaabtay ee xilawaanada iyo maya ku dhawaayeen wasiirada federaalka wasiirada Fawziyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha soo dowladda federaalka ayaa ka dhawaayeen iyo ankooti shir la qabdo dowladda federaalka iyo maamul goboleed dhamaantiyo la qabdo shir ee magaalada Baydhabo ku furmo 20ka bilii 20 jee yaa ka dhawaayeen wasiirada ayaana walaa faahfaahin ay ku hadlaas laakiin un meel lanagay inay dhawaayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawzi ayaa dhankeeda ka hadashay imaanshaheeda magaalada Baydhabo baanada Koonfur Galbeed odayaasha haweenka runtii aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan nahay aniga iyo wafdiga ila socdo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud injineerada ila socdaan waxaan nahay hordhac wafuudda imaanaysa beri hadduu ilaahay hordhacoodaan nahay waxaan rabnaa inaan ka furno bisha 20-keeda oo talaado ku aadan bishan siyaasadda tamarta siyaasadda korontada siyaasadda tamarta oo dalka waa wadatashi consultation wadatashi oo dalka oo dhan isugu imaanayo dowlad goboleedna isugu imaanayo waxaa imaanaya kaleete private sectorada oo korontada wax lagu kala haray ma jiro waxaana wadatashi inaan ka gelino ummado dhan shacabiga dowlad goboleedyada private sectorka civil society-ga inay wada tashi aan la yeelano wax meeshaas oo loo dhan yahay inuu ka soo baxo hadduu ilaahay yiraahdo waana rajaynaynaa wuxuuna soconaa shir afal maalmood soconaya waaye waan la isu imaan doonaa berri ay wafuudda bilaabanayaan oo dowlad goboleedyada oo dhan wasiirada dowlad goboleedyada imaanaya agaasimiyaasha guuda imaanayo private sectorka oo dowlad goboleedyada imaanayo adiga waa un shir lagu kala haraynin hadduu ilaahay yiraahdo berriyaan soo dhaweyn doonaa waana shir afar maalmood wada tashi socon doona hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa wax laga wada tashtay oo annagoo dhan raalli laga wada yahay inuu ka soo baxo waana idinla soo socodsiin doonaa hadduu ilaahay yiraahdo soo dhawaada waana ku mahadsantiinsaan noo soo dhaweyseen si kastoo ay ahaataba 20-ka bishan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay martigelinaysaa shir looga hadlayo arrimaha tamarta iyo korontada taasi oo ay ka soo qaybgali doonaan dhammaan xubnaha wasaaradaha iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleed dalka ka jira marka laga soo tago waxaa qayb ka ah oo ku casuuman shirkadaha ka shaqeeya arrimaha tamarta iyo korontada Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulla Afaani telefishinka caalamiga ee Aerial TV magaalada Baydhabo adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.